برو. يس. I tell. Bro, no way, man. Yes. 8 years. Yes. 20 years. You here 20 years. 20 years. Bro, ماشي واحد بقى غلط مرك. نكان لحقو قعنتي تيا. نكان لحقو قعنتي. نكان حوناي لحسن. وأوجا أنا إلما ما يقولينها شو قال. وسودويزك. يا جوابتو إسي واتا جايس. ياس عمر او يقول هاويني مال انت جونا مره وانا هذا الاكسيب بذي مس وحيالك لا او فيديو بكاس انا هاوين انت ما اكو ما نرو انا وحيالاس او فيديو ام ال السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سو دو هذا جايز يوتيوب شانل كان داوني سي وعمر بيج فان يا جايز سو دو هذا بليز شانل كدوك عسبته سبسكرايب نو صار ادي ادو ما سنته وخالكينا ما انت وحو كسابسان يها ان لو بري لو بري ميام السدح بري كدب وحاجوغا رقا اينا هذين سردون وايا رقا ايقا عبسيسين رقا اينا هذين رقا وارق نرعد رقا اينا هذين اسكيلالي رقا اينا هذين دنبا وآذين رقا اينا هذين اودوانين ماشي اوكو اركي جري ان كاميرا ذو حاقا عاونا يساحيب كي زكي ان شاء الله inkastoo xaalka sidoo hore ee aan zaad igaaga cabsiisay ay dhaadeen ragaan ma ahan rag yani oo masakiin ama rag wax u baahan ma ahan ay dhaadeen rag homeless ma ahan ee waa rag sirdoon ah marka iska ilaala ay dhaadeen misdiib badan waa arkay ee dhinac walba wax ay soo direysan waa arkay taa wada aragteen ragaan haween oo imaado waqti dambe ah ayo ishay in haween imaan halkan ay joogan هاوين كاسكوي وقفوا البرئية انت سوو صبحي مرة وينا هدى هذا الكآب بذيو رقاو آدي دونا ان شاء الله وحيا لبضن نوكو ريزان دونا هدى اني اهانتي اذا فكركي يصبح دمانت اني رقان ركسر دوني مس رق عقباتي سنين اين اين مالن دمو ايمان دونا بكي اسلا سعود دونا اكسن هدى ادي دونا وصوفيرين دونا يعني هل كاسوين يا وبسي ما هل بالسيستاي سو مالين هل كاسوين يعني رجان رج دواته سنه هوملس اواي سو قف بني ادن كان خراو دونا كان ميل كلو سي حن كرا افر لا تنسى ما انه ماشي نجو لغي سو هدي هدي اي جوغان مالن نمدان يعني وحباك فكر دونا وهوين اي جوغان marka uu waday doona waxa weydiin doona sidoo kale su'aal karsoon oo su'aal lii dareemin in haween meesha ay maad idinka ay dhahay ragaan uu aad yaa laga dareemin in haween meesha uu aad so don't worry guys hadda uu waday doona isla soo doona sawooda jeedin goobta aad jooga ee goobta ku du west weynada unaagsanaada marka suudka wate iyo sabrada meesha aan ku galay so oh shit raga خوف كميد قهوة وجهة ده no way لابدو هذا ويفر ديان guys لابدو هذا ويفر ديان yo what's good man what's good bro how you doing السلام عليكم how you doing good You doing good, my friend? I miss you, man. Long time no see, man. No. What? Drink. Drink? No money, no water. You want water? Huh? You want water? No, I have water. Oh, you have water, huh? No. Money, no. No money, no. No walking. You know walking, ah? Saturday, I don't understand. Hari Sabtu, sama hari Ahad. Saya ada business semua. Oh. No business. Oh, no business. No business, no walking, no money. Yeah. I am water. Ini mobil kalian.
guys waxaa dhahay in qolka meesha dhahay haddii koora waxaa dhahay qol haddii koora waxaa dhahay qol raadso soo kirada ana ka bixinay waxay haddii koora bilaawga markay saarkeen waxay ii sheegeen in inta habeen iimaan ay saacdaan marka haddii qolki ma heshaa u hore guys ano imalayna ano ready made I go I walk in yes do you have children children do you have children kid I'm sorry man I'm real sorry okay one day I walk in no guys qolki aad dhahay qol raad saa dhahay soo saa idin sheegay labo beri ma iimaanin hadda wuxuu ii qoray yani shalayta ahayd qolkani qof kale ijaarta waa imaa weyso ii soo yani hadda su-aal oo aan raba inaa mar walba aweydiyaa weydiin doonaa waxaa dhahaa maalin iyo haween inta maad joogtin hadda waxaa u qoray inta ma waxaad joogtin haween iyo maalin jawaabtu isii waata guys yeah, jawaabtu isii waata guys yes Omar oo ii qoray haweeni maal inta joogna so ma rabo inaa hadalka u sii badiyo mis waxyaalo kale aa weydiiyo because anaa haween inta imaada aa ka waaye mana rabo inaa waxyaalahaas aa weydiiyo ama ala eedo hadda ma aadi karnaa meel timajara soo zeki su-aasha ii sheegaa guys aa weydiiye timajara ma idin geyn karaane bulila Tabuli. Why? No, you write for me. You write for me. Zigini ka wa ayi kore yani. Timajara maram. Hadda tuwel man lacag inaa samaynaa rabnaa now want to earn money yeah so bang yeah ini betul ini water ada di sini enggak di sini enggak buat mainnya di sini 20 sen
20 sen. Water 20 sen. أفكر وكل شرحي لكن oh you mean water with money yes oh, your blessing okay. Okay so if I need this water I must pay your blessing it mission okay يهلا كده ربنا no money no water okay يعني بيان سواء عبت العاية وبانتا يلو يدفن no money no money no water no eat rawai itu menjerau gila lagi no money but boss can we go no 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 money no sheep no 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 yes My house. You have wife? Wife. I wife. Guys, هذا واحد أقول رجعنا عادم يا أنا قري يرى على أنا ده. أنا أصلنا ولا أنا عادم يا ده سو. يقرأ دونا سجى. guys wuxuu idhahay hadda waxa I have to find money because my mom is sick or that who is the hanusan so hadda wuxuu idhahay in lacag ay raadi wa who is the hanusan why even no know you say you are waxay idhay labada bari maalmahan gudaheeda ina lacag ah helay waay waxa uu kor doonaa waa meeqo ninka waya iga xanuunsan u dhoya soo maalmahan gudaheeda ina lacag helay bemya zeki oo kaamirada yahay waxay dhoya bemya marka waxa weydii lacagta ay raadinay soo maqaane سؤالش هدا ويدي ليه اسمع هورا يعني مدين تلقى اوكي او دارك رارك انت بسنة انا يوين سقال ساحي ماذا كوي والله يبقى ماذا كوي سمانو انك انت بسنة مقالة دا انك والله مبوغة درب جيف مالو مقالة دا مخ درب جيف مال اه
aan guys hadu wuxuu ii qoray in waxa raadinaya lacag in guri hooyo rawa ina aad lacagtu ii qorna waa 200 ringgit waa ku dhawaad idinka $50 ama $50 wax ka yar waa $40 $200 ringgit lacag lacag 200 ringgit oo ah hooyadeedu inta sigaarka lacag 200 ringgit ah ina hooyadu u aado aradinow yaa wadi gaa waxa weydiisa 200 ringgit raadna waxa daa ku sii meesha bas kan isku raacna weydi ama iyo waxna ka zaki wuxuu ii dhahay 200 adaanta ku sii yadhe een meesha bas kan isku raacna okay waa qora bas ka toos ku saaraa gaar ahaan ma aadin sadii زكي wuxuu ii sheegay oo qoray guys waxa dhahay 200 ringgit hadda haddu ku sii meesha bas ka hore ma aadeen rar gar rar qorsho buu tobaaneeyo 200 ringgit wiilid ay gaxnu salaac yaraadinayo 200 ringgit maxaa lagu daabeynaa غوري يا يا عزيزين انا ادرا كم ولد ولي انا ولد وهستا والله بلا عني قصار قد سينا وجد والله هم قد سينا اني جريسكا اتوت تعدى دوران سمان يا راس سان اتوت تعدى دوران سمان راس سان برو يس اي تيل يو تيل يس برو نو واي مان اي ديرس اي يس 20 يس يو هير 20 يس 20 يس مرو ماشي واخ با غلط مرك نكان لحو قعنت تا نكان لحو قعنت نكان لحو قعنت واو انا علما انا علما ما يودينا شغل اي جايس هدو وحو اي خوري هدا لعقت اعاو اسيسد اي ويل جو باك تو عاو ده اي تونايدو ده عاو لاونا انت وحا فديا 8 ييرز 8 سنه ميشان فديا 8 ييرز نو جوب نو ماني نو سو 8 ييرز يو ديدنت سي يور مام يس نو سي يور مام 8 ييرز يس نو ماني No money. Yes. Now, it would know. Okay. Now, it would know. Okay. Okay. Listen. Okay. Agi. Yeah. Okay. Guys, ni kan wuxuu u dhahay yani lacagtu ii weydinaa oo ahayd 200 ringgit ama $50 hadda caawo isiisid guriyoodeeda aadaa oo dhe guriyoodiis waa meel la dhahay banaan meeshan hadda ay joogno magaaladan wixii u jirtaa ku dhawaad 4 saac ilaa 5 saac gaari hadii la raacay waa ku dhawaad 4 saac ilaa 3 saac ay door it depends waqtiga la baxay so oo ku reeran ninkan waa fahmi la ah guys labada boqol isiyo ida meeshan 8 sano fadhiya 8 sano wax yar maan guys man u maleeynaa qof inuu 8 sano meeshan joogay you here 6 years ayas 6 ayas satu dua tiga 6 6 sekarang umur saya 60 tahun mah
60 tahun mama saya. 50 tahun saya, 54 tahun, 55 tahun, itulah kehidupan saya hari-hari. Dulu saya kerja. Saya cakap dulu saya kerja je, saya kerja je, apa ni semua. Saya tak kerja. Pasal lah ni macam hari-hari minta orang ujian. Letak satu botol, letak tisu. Kalau orang ada beli, adalah rezeki saya. Hati. Hati. Perasaan. Mak. Lebih penting daripada ini. Okay guys, wahidah, how can I go back to see my mother only? يعني وحيدة وحا أقول لها بالله هاي يعني I don't want my mother to be upset with me like this. يعني وحيدة سحالة ده أنه كجرة عمل أنه يعني إيه أقاتا أما إيه كأرك سيدة أصدرت يده أقول لها بلاي سحالة ده محاج لي مرك أوكي وحاوي النساء سؤال شبانا معاوي أنا بابورة قعدت لي بوتابة وأنا بديك راح أضعت أنا بتعوف صباح بنان ما لا قارية بودي والله بالله طلع رجع برشلونة متأخر. أوكي زكي وحيدة سؤال شان أودم بس ودي جاري يكون جينا ده. جاري أنا وضع بنان حد الرايدنا وما أدينا ده. وعندي شو؟ طب أنا بقول لك سفرك ما قبل حل هنا. سفرية يكون جينا. ولو حاودر توان وجينا اللي بدل بقول لك رجينا قعدتها كسارة لما جاك وجي وكسينا. Okay. Tahu tak perlu galah. Okay, okay. Ada wujud. Aku buat tisu. Tisu kan makan sendiri. Orang marah, tak ada orang marah. Hebat, hebat, hebat. Aduh, macam ni. Aduh, aku orang guys. Anak jari waktu dia mutah. Ina kugi benen. Kita nak jumpa mak kita ke apa ke? Kita tak tahu. Kita tak mahu bagi mak kita tengok kita macam ni susah. Depa tak tahu. Depa tak boleh faham. Depa tak tahu. Guys, soal Syu Zeki Isha ya. Awi di gari ya uta diar muta ini an ku gi ada. Ya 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 si. Okey, I put ni. I put ni. Ada ni bas aku raa. Waxa dhahay lacagtan waxa ku siinaa 200 een banaan ana gaariye ku geena maawe zikii waxa iga dhax guuxayo dhawe ma su'aashana ku su'aashana dadka keen oo mi geenisa ma dadku waxa u sheegtaa qof caawin ma u baahan oo markii la caawinay ma dhahay baa ku dhig ordi zikii waa caanta qof caawinad u baahan ma ku dhahay hadda wuxuu qoraya fiirinaysa ورسديت سنة بين وين مو ملينا نيو والله جاي وين يو أي أي بوسين وبوسين هني جا أي أنا كل شيء ما أي بوسين هاي سو حدا بنان مربت ذو ها صباح أنا كوجينا سو مر والسؤال سؤال شوي دي جواب تذو بوينتي وكم بنو يا شو رجال نيو أما نيو سيد الشيء ونرعت فيه بحي رجال وابي هنا وكلام نيو أما واحد دات فيلم الكود إز دقال سوي ما أبو إبو سيئة ما راجع موك جريل Dia tisu tu tak macam ni lah. Dia tisu hari-hari. Harapalah untuk makan, untuk minum. Ha, itu saja. Korang masih muda. Hidup main korang masih panjang lagi. Hidup berapa tahun? Be happy, go lucky. Oh guys, we're right now my mom is sick. And I'm also sick.
Oh, itu wajrun tak ada wajrun ke dua? Mereka tak faham kan. Oh, dua, oh itu wajrun tak ada wajrun ke? Explain kat mereka pun. I want to go back and tell my mom this is about me and my mom. Ina laptar wa iyo ini tu, wah nair dah ina. Ush, ni apa? Siapa sih mungkin jawab we? Kamera tu sekedem, kamera tu sekedem. Okay, ina regan. Orta ashabtu wa idin salaame Umir wa maalintii labaad oo halkaan u soo raaca video koobaad waa ka duubay iskana sidoo kale waa ka duubay ragaan u jeediin orta nin walba aragti gooni u leeyahay waxa la yaaba yaani in la kala aragti duwan yahay dadkeena way iska calool jilcay yihiin qof si haday arkaan waxa dhahayaan ah qofkan saas waa laakiin ani ahan for me inta aan kamerada gadaasheeda joogo waxa meesha ka fahmay waxa waa ma waxa jira qof caawimaad u baahan oo adduunkan joogo xabeerku iga garaac sigaar ma waxa jira qof adduunkan joogo oo caawimaad u baahan oo hadana marka la waa ku caawinaa diida ninka waxaan dhahnaa baabuur anaga haysana waa ku qaadinaa gurigaaga ku geeninaa wuxuu dhahay maya waxaan dhahnaa guri raadso uu ka labanlabeynaya waxaan dhahnaa sidoo kale lacag 200 ringgit ah uu sheegta asaga adu waxyaabo fara badan oo caawimaad loo soo bandhigay waxaa le labadiinaba timaha idinka jareyna namaraya waa idin habeenina waxa u baahantihiin oo dhan idin sameynina maya su'aasha inta meeqa sano joogtaa 8 sano kana 20 sano marka ragaan ani ahaanteed hadda ra'yigeyga ka hadlo ani waxaan lamid ahay idinka daawanaya videogan aan lamid ahay ma fahmaysa maadaama ninka walaalkay ninka ka sameeyay programka ayaga ani idinka idin lamid ahay yaani ra'yigeyga dhiibana ahaanteed ID-ga hadda dhiibto labada ninba waa laba nin oo sirdoona ah hadda waa ani ID-ga ID-ga xor ah waa labadoodaba waa laba nin oo sirdoona oo meeshaan fadhiyaan yaani xog iyo waxyaabo kala duwan dhiibaan wadankan waa wadan horumarsan adduunyada waaba la yaqaanaba dadka waxa la aasaas isku ekeysiya si micnaha aa meelaha ugu jirtay in liiga fahmo waa oo xog aan nooga soo ururisin yeah waa tahay waa sax waa marka ani ID-ga waa kaasa is it okay if we go Benin tomorrow? I take you by my car, you know. Lepa kita nak balik kan. Lepa tak tahu kita nak buat apa. Kita pun nak jalan kita punya pembedahan kan. Boleh ya? Boleh? Tak boleh. Ini macam. Ha? Kita no simpati. Okay. Kita wakil. No, kita wakil. Kita cari duit sendiri. So you don't want to go to Benin? Ana ku dah ni orang yang kau sini dulu ni. Ai. Pinjam buah pinjam. Oh, no. You see. Oh. No. One buah pinjam. Oh. Kalau saya go home balik sini, saya operate. So tonight you sleep here? Yes. How interesting, you know. 8 years. 20, 20. Kita memerlukan money. Yesterday night. Two, where is the other guy? Okay.